kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay facebooga ee madasha online waxaana barnaamijkan gaarka anuga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda soomaaliya gaar ahaan laba qodob oo xasaasi ah oo la xihiira wasiirka gaashaandhigga dalka kenya mudane aadan barre ducaale oo si adag ugu jawaabay dad badan oo baraha bulshada ku dhaliilayay maalmihii aynu kasoo gudubnay oo kabtan ayub uu qayb ka yahay islamarkaana ku canaananayay isaga oo beesha uu ka soo jeedo difaacan waayay islamarkaana puntland qaad looga joojiyay magaalada nairobi usoo fasixi waaye muxuu ka yidhi aadan barre ducaale waan dul istaagi doonaa qodobkaasi sidoo kalena waxaan eegi doonaa cali cabdiwardheere caliyare guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir oo qarxiyey sir culus oo ku saabsan fashilka soo wajahay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo weliba cidda u sababto ahayd isagoo si dadban u weeraray fahad yaasiin xaaji daahir iyo shakhsiyaad kale oo u ugu magacdaray khawaariijda siyaasadda haddaba qoraalkiisa oo taxano noqon doona qaybtan maxaa laga fahmay maxaase laga filan karaa qaybaha xiga falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa hadduu eba ka raalli noqdo haddii ay tahay markii ugu horraysay oo madasha online aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biir layig iyo falowdheh qaybta komentiga fikirkaaga noogu reeb lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale waa maalinnimo xadda taariikhduna ay ku beegan tahay toddobada bisha mey sannadka labada kun iyo saddex iy labaatanka haddii aan u gudagalno wasiirka gaashaandhigga dalka kenya mudane aadan barre ducaale ayaa <simitation> si adag uga hadlay hadallo maalmihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada qabsaday oo isaga lala xiriirinayay inuu ku fashilmay in uu u soo daayo buntland qaad looga xayiray magaalada nairobi hadalladan ayaa dadku waxay u dhigayeen in isaga oo daarood ah dowladda soomaaliya oo ay hogaaminayaan rag hawiyo ah uu ku fashilmay in uu qaadkaas ay dowladda soomaaliya ku xayirtay sida hadalka ay u dhigayeen <simitation> dadka magaalada nairobi uu u soo dayn waayo qaadkaasna puntland ay shan boqol oo kun oo dollar lacag le-eg uga gubatay haddaba arrintaas aadan barre ducaale ayaa goob fagaaraa oga hadlay oo weliba arrimo diini ah looga hadlayey gaar ahaan goobtaasna waxaa ku sugnaa culimaa udiin soomaaliyeed oo caan ah oo sheekh cabdirashiid cali suufi uu qayb ka yahay aadan barre ducaale wuxuu sheegay daawadyaal in isaga iyo qaad ay kale yihiin laba shaqsi oo shaqo aan isku leyna oo xitaa gogol qaad lagu cunayo uusan fadhiisan weligii sidoo kale aadan barre ducaale ayaa waxa uu yidhi aniga wax la yidhaahdo qaad shaqo kumelihi qabiilna shaqo kumelihi waxaan ahay nin u shaqeeya dowladda iyo dadka kenya sidaa daraaddeedna waxaan idiin sheegayaa qaadka iyo arrimihiisa aniga wax iisoo gala ama iga quseeya ma jirto waa kan wasiir aadan barre ducaale oo arintan ka hadlaya dsoo li hee aad aadanbarow oskaas waa la dulmaaya aadaa loo diiday waau owaaad i aadbars ai somaliabuha aatkaa loo diiday annaga waa er hel reer heelaana dulmayaan waaaa intaan sheekaada gaarin ani iyo at isku goolm rn meel ad lagu sheegi meel aat lagu gadi dabcan wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka kenya mudane aadan barre ducaale oo si adag ugu jawaabay cabtain ayub iyo dad kale oo baraha bulshada aad ugu dhaliilayay isaga oo lagu eedeynayay inuu ku fashilmay in puntland qaad looga xayiray magaalada nairobi dhowaan loo sii daayo qodobka kale ee barnaamijkeena aan ku eegayno waxa uu yahay daawadyaal cali cabdiwardheere calyare guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir sidoo kalena ahaa mid ka mid ah raggii sida indhala'aanta a u taageerayey farmaajo shantii sanno aynu ka soo gudobnay daacadna u ahaa ayaa iminka wuxuu bilaabay qoraallo taxano ah oo qaybtii hore uu ku daabacay boggiisa gaarkaah ee facebook calyare ayaa wuxuu hooste ka xariiqay in gebi ahaanba farmaajo fashilkiisa ay ka dambeeyeen koox uu ugu magacdaray khawaariijta siyaasadda kooxdaasi oo dabcan hadalkiisa laga dhadhansan karo in fahad yaasiin xaaji daahir iyo koox kale oo labada kun shan iyo tobankii ku soo biiray ololihii doorashada ee madaxweyne farmaajo in ay ka mid yihiin caliyare qoraalkiisa oo aad u dheer ayaa nuxurkiisa wuxuu xambaarsanaa dad ka dhashay qabiilo yaryar oo ciil qabay ama cuqdad qabay in farmaajo ay nacsiiyeen muddo kooban gudaheed guud ahaanba dadkii u sacbatumayay farmaajo markii la doortay waxaana qoraalkiisa sidoo kale micnaha uu xambaarsan yahay uu yahay in isaga iyo farmaajo mar kasta oo y isku yimaadaan daacishta siyaasadda ama khawaariijta siyaasadda eraygaas uu koodh ahaan u isticmaali jiray ama halqabsi uu ka dhigan jiray farmaajona inta badan uu qosli jiray oo uu ku raaxaysan jiray magacaasi marna uu farmaajo dhibsan jiray oo uu dhihi jiray sidaa hadhihin cali cabdiwardheere caliyare qoraalkiisa waxaa ku jira in nabad iyo nolol gacanteeda uu ku baxay allaha u naxariistee injineer yariisow guddoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho oo xafiiskiisa qarax loogu xidray laguna dilay isaga iyo xubno badan oo muhiim ahaa oo gobolka banaadir ka tirsan waxaana sidoo kale caliyare qoraalkiisa laga dhadhaansaday in ay burbur tii ugu weynayd burburtay jimaahiirtii nabad iyo nolol rajadoodii soo laabashadana aysan shaqaynaynin maadaama fahad yaasiin xaaji daahir shantii sano aynu ka soo gudubnay uu ahaa milkiilaha lagu naanayso in dowladda uu leeyahay haddaba cali cabdiwardheer caliyere qoraalladiisa wuxuu sheegay ilaa iyo kow iyo toban xalqadood iyo wax la mida inuu ka dhigi doono wuxuuna caddeeyey in dadka fashilka siyaasadda u horseeday farmaajo uu soo bandhigi doono mar kasta haddaba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir dad badan oo kar'ayay dhiibtay waxay yidhaahdeen waa in la maxkamadeeya oo ninkan ee la horgeeya cadaaladda maadaama uu wax ka og yahay kiiskii allaau naxariistee injineer yariiso oo ilaaye maanta wax baarisa aan lagu samaynin sidoo kale ee waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mida in xilligan waxa kusoo beegi kara dadka ay la yaabeen in caliyare wax u eglola doorasho uu weli u samaynayo farmaajo isaga oo farmaajo dhaqaya fahad yaasiin iyo kooxdiisana dusha ka cambaaraynaya sidoo kale marka siyaasadda la akhriyo cali cabdi wardheere caliyare wuxuu hadda taageersan yahay nidaamka ay wax ku wadaan in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya sida dagaalka al-shabaab iyo hanaano kale oo ammaanka lagu sugayo sida ammaanka magaalada muqdisho sidaa daraaddeedna waxaa dadka qaar ay u arkeen in cali cabdi wardheere caliyare uu isaguna isdhaqayo islamarkaana uu doonayo in kaalin uu ku yeesho

sidaa daraaddeedna iyagii maanta ay isku soo jeesteen oo dhibaato ay iyagii ka dhex dhalatay isla markaana shantii sanno aynu ka soo gudabnay soomaaliya ay khatar horseedayeen halka taageerayaasha nabad iyo nolol ay ku kala qaybsameen soo bandhigidda xogtan ee cali cabdi wardheer caliyare qaarna ay taageereen qaarna ay ka soo hor jeesteen guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinkaga soo tabinaynay halkan madasha online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan kanxiga intaan dib ugu kulmi doono muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale qaybta commentiga xor ayaad u tahay inaad fikirkaaga noogu reebto waxaan ka codsanayaa in layge iyo follow aad dhaahdo haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena madasho online mahadsanideen